السلام عليكم سعود، هذا ضوء ضيال ميل فساد في السوق الفهيم. ما تعلنا هالكلام يدك لو ذاكنا مقالي ركوبا ولي ما ذاك بور لو تري تار ان الا هالكا ان سبب تارك لو قلت له وحويان ما دام بور توي تاي جيبي جا جو ان halkan ay dadku u yimaadaan inay biyaha daawadaan ama ay ku nastaan. Dadka qaar halkaa fadhiistaan, dadka maskaxda dejinaya iska saaraya mashquulka maskaxda. Marka sababta taarka lagu xiray waxa weeyaan si aana dhagxaantaasi dadka ugu soo daadan dhagxaanta xagga sare ka muuqda. Adaasidoonkisaan markaa taarkuna waa taar adag. Walasha waaweyn baa ku taagan, adaasidoon qolka saa u dheer. Markaa waa adaasidoonka dhagaxaas inuu soo dhici karo, asuu soo dhacaya, taasuu soo dhici karaa. Halkan waxaan ku aragnaa dhagax soo dhacay oo uu taarku qabtay. Marka waasani waxyeel lagu soo gaarin dadka halkan imanaya, biyahan daawanaya, meelahan istaagaya. Dabcan waa kaa taarkaasaa soo dhacay. Hajadayni dhagaxaas waa ka soo dhacay saa idiin muuqata. Waa kaa dildilin. dalalku ama dowladuhu dee marka waddanku nabadi ka jirto, meesha waa meel ku taalla magaalada Oslo. Marka ay dee nabadi jirta ee la ishaleelaya ee nabadgelya jirta ee horumar jira, markaa waxaa loo tallaabsadaa in waxyaabo badan oo kale oo dadku waxyeeli kara in laga fikiro, in laga hortago, in dadka laga badbaadiyo. Marka markii la sameeyey halkan inay dadku yimaadaan, waxaa laga fikiray buurtana dhagxaan kaga soo daadan karaan, sidaa daraaddeed in taarka lagaga xidho. Wadada Sheekh waxaa jirta meelo badan, xilliyo badan ay dhagxaani ka soo daataan, waayo wadadu waxay dhex maraysaa buur. Waxa weeyaan waa wadada Sheekh, buurta Sheekh marta ee dabcan halka burcan marta ee berbera, yani wadadaa dheer ee burcan marta ee berbera marta ee Hargeysa ee yani deegaanada dhan marta. Marka Sheekh marayso waa buurta ku wareegta, wadadu ku wareegta buurta. Marka dhagxaan baa kasoo dhacda xilliyada qaar markuu roobku da'o, waa dhagxaantana way soo go'daan mararka qaar, oo marka biyuhu qodaan, markaasaa daraaddeed baa lagu xiray taarka. Marka dee waa in dadkii dhagxaanta la kala badbaadiyo moogta, saana waxyeella u iman. Marka intaa yare muuqaalka yare kooban baan idinla wadaagaynay. Aad iyo aad baan idiin salaaminaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.